iyadoo weli ay soo badanayaan dadka u dhimanaya xanuunka COVID-19 qaar kalena la ildiran yihiin ayaa digniinaha ka soo saarayaan faafidda cudurkan, maamulka gobolka Bari kan degmada siyaasiyiin iyo waxgarad kaasi oo gobolka ay siyaasiyiinta cuqaashu oo ku foogan wacyigelinta u nuglaanshaha mandaqada Puntland xanuunkan aafeeya dunida ee COVID-19. Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan, tuqa degmada Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil Deeredile iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka digay fiditaanka xanuunka COVID-19, kuwaasoo si toos ula hadlay warbaahinta dowladda Puntland. Xaaladdu aragtaan meeshay marayso, cudurkaani haldoorkii buu dhammeeyey, dadkii wanaagsanaa buu dhammeeyey, dadkii ummadda indhaheeda ahaa buu dhammeeyey. In la taxadiraa la rabaa. Masaajidada waxaan leenahay culimmadu, waxaan leenahay culimmadu dadka halaaginina, xilli adag baa lagu jiraa, cudur safmaraa jira. Asxaabuhu xilligii Cumar bin Khadaab iyo markii saanoo kale dhacday tallaabooyinkay qaadeen waa ogtihiin. Waxaan leenahay tallaabo adag ha la qaado, arrintu arrin khatara weeye, sidii kale hore way ka culus tahay. Waxaan leenahay tallaabo ha la qaado, ummadda yaan la hallagin. Waxaan leenahay ummaddu waa inay aad u taxadaraa, taxadar weyn la sameeyaa, meelaha la isugu yimaado waa in la joojiyaa. Kolley tallaabooyin baa la qaadi doonaa hadduu alla idmo. Cudurka hadda yimid oo safmarka ah oo COVID-19-ka ah oo aafada ahna aad buu soo laba kacleeyey, dhimashadu way badan tahay. Waxaanu faraynaa dadka reer Boosaasood inay digtoonaadaan, inay afxirka qaataan, inay isnadiifiyaan, faraha dhaqdaan, in meelaha dadka xanuunsani joogaan aan la booqan, in laga taxadaro sidii laysaga ilaalin lahaa cudurka dilaaga ah ee hadda ku soo batay adduunka fara ba'ana ku haya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, Ilaahay baa cudurrada keena, Ilaahay baa qaada, in Ilaahay cudurka naga qaado. Sida la wada caddeeyey wasaaradda caafimaadka iyo su'aalaha ka imanaya, war dadka Soomaaliyeed ma ogola dadka reer Puntland, dadka gobolka Bari, haddaad tahdo war face maska xiro, war meherada iska yaree, war taxadar samee, war muxuu iga rabaa buu leeyey. Adiga naftaada badbaadi, oo walaalkaa badbaadi, oo bulshada badbaadi, oo gurigaaga badbaadi. Meherad baad tegaysaa, bulsha u tegaysaa, caawa waxaa ku noqonaysaa gurigaaga weeye ama uu hergelaysa caruurta iyo reerka. Badbaadi, Ilaahay baa badbaado leh, laakiin taxadarkaaga tilmaamahay bixinayaan faraha mayrta, faasmaskiga xirta, kala fogaada gaari ha wada raacin. Waxaa la rabaa qofka quluubtiisa inay gasho oo dadku iyagu fahmaan, odayaashu u sheegaan, oo masaajida laga sheego. Maalin kasta waxaan ku jiraynaa hebel waa dhintay, hebel waa la qaaday. Waxaan COVID-19-ka dhibaatada ka jirta wax la ankiri karo maaha. Dadku waa la arkaa, sida dhimashada aan loo ankiri karin baa cudurkaasi inuu dilaa yahay oo jiro aan loo ankiri karin. Dadkeennaan in laga bilaabo wacyigelinta qofku waxaa la rabaa gurigiisa, guri walba 10 caruur iyo waxa ku nool iyo hooyooyin, waa baxayaan, waa soo noqonayaan, wax war oo laysu hayaa ma jirto. Anu marka waxaan oran lahaa inteenna caqliga leh oo wax hogaamin karta oo odayaasha iyo nabadoonnada iyo guurtida iyo madaxda iyo culimada intay nool yihiin, wax la qaban karo, wax la garan karo oo macno leh, arrintaa wacyigelin ha laga sameeyo. Lama dafiri karayo xanuunkan iyo halistiisa iyo khatarta uu leeyahay oo dalka uu ku hayo. Laakiin sida la sheegay, waxaad moodaa bulshadu inayan ku baraarugsanayn. Heer gobol iyo heer dowlad dhexe iyo culimmo iyo kulli waa la qaylinayaa. Dadka waxaa la rabaa Ilaahay inay ka baqaan, inay Rabbina baryaan oo Rabbi u noqdaan, oo aafa Ilaahay keenay wey, Ilaahay unbaa qaadi kara aafadaas. Ilaahay keenay, Ilaahay unbaana ka qaadi kara. Ilaahay aanu barino, Ilaahay u cararo mufrad iyo shaqsi shaqsi iyo jamaaco kulliba Ilaahay aanu barino. Cudurkan safarka ah oo la isku imtixaamay, sida la sheegay, kii hore waa ka daran yahay. Kii hore siduu safar u ahaa kanaa kasii daran. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay tacliimaadka ay soo jeediyaan qolada caafimaadka iyo qalabka warbaahinta in la raaco. Oo ugu horreysa afxirka iyo in la kala durko. Dhammaantay Ilaahay waxaan ku rajaynayaa caafimaad, inta xanuunsan Allah caafimaadiyo. Suuqu waa maxasadiisa way badan tahay, dadku badan yahay, waxbaa la gadanayaa. Cudurkiina adeer aad iyo aad buu u soo laabtay. Marka anigu waxaan ku talin lahaa, oday ahaan waxaan ku talin lahaa
in madaxdu amar soo rogaaro nin walba uu afka xirto wax kaloo aan qaban karno ma leh arrintaas aad ha loogu dadaalo. Axmed Maxamed Maxamed Axmed Shaam, Telefishinka Raadiyaha Dowladda Puntland, Boosaaso.